kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaaday warka barqa waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo cabdinaasira waxaan qodobada idinhana ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaara oo laga hadlayay arrimaha soomaaliya wasiirka gaadiidka dowladda hawada soomaaliya ayaa ka qaybgalay dalka kanada shir ka dhacaya oo looga hadlayo hay-adaha dowladda rayidka adduunka wasiirka qorsheynta iyo xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo furay qorshaha istaraatiijiyadda saddex sano ee w f b ee ku wajahay soomaaliya qodobada dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid a wasaaraha prince johnson oo ka noqday oo kasoo noqday baarlamaanka maalintii oo kasoo muuqdana baarlamaanka maalintaas arbacada oo maanta kadib markii maxkamaddu ku xukuntay inuu ku kacay sharci darro markii uu joojiyey golaha sharci dejinta iyo horaantii bishan aynu ku bilowna daawadayaal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaara oo laga hadlayay arrimaha soomaaliya ka gadaal shirka qaramada midoobay uu qaybgalayay dalka maraykanka gaar ahaan magaalada new york kulankan oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo ayna si wada jira u shirgudoominayeen dowladaha soomaaliya iyo talyaaniga ayna goobjoog ka ahaayeen dalalka dhaqaalaha ku taageera soomaaliya ayuu madaxweyne farmaajo ka jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlayay horumarka ay soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ahayso tubta ugu wanaagsan ay soomaaliya kaga soo kabanayso dhinacyada dhaqaalaha ammaanka iyo weliba maamul wanaagga madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ahayso tubta ugu wanaagsan ay soomaaliya kaga soo kabanayso dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo weliba maamul wanaag ka hirgala guud ahaan dalka kaas oo ka madax bannaan musuq maasuq inkasta oo madaxweynuhu xusay inay jiraan caqabado haddana waxa uu xusay in dowladda soomaaliya ay ku dadaalayso ka gulgaaridda caqabadahaasi iyo weliba meelmarinta sharciga iyo kala sarraynta wafdiga madaxweyne farmaajo oo kulamo badan la yeelanayay qaar ka mid ah madaxda dalalkooda ku mataliya shirka qaramada midoobay ayaa la kulmay madaxweynaha bangiga adduunka david melbas waxaana kulankani looga hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horeyso dayncafin ay soomaaliya ka hesho dalalka iyo weliba hay-adaha caalamiga ee daynta ku leh soomaaliya sidaasina waxaa s n t v u sheegay agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha cabdinuur maxamed wadahadallo madaxweynaha uu la yeeshay hay-adda lacagta adduunka mid uu la yeeshay bangiga adduunka labadana looga gol lahaa in soomaaliya maadaama ay ku jirto ololaha dayncafinta dayncafintaasna ay hay-adahan gacan weyn ku leeyihiin iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka soomaaliya dhanka maxay ahayd dib u habeynta hay-adaha maaliyadda inaan runta iyagana kala fariisanno oon u sheegno sida aan u rabno inaan ugu soo dabaalno waddankeenna waddan hufnaan ku sifooba dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa kulan saddex geesooda la qaatay madaxweynaha masar cabdifataax siisi iyo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta waxaana kulankaasi soo abaabulay madaxweyne siisi waxa ayna uga hadleen kulankooda hagaajinta iyo soo celinta cilaaqaadka aan wanaagsanayn ee wadamada kenya iyo soomaaliya sida uu sharaxayo agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha kulankii xalay madaxweynuhu uu la qaatay madaxweynaha masar cabdilfataax asiisi iyo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta kaasoo dowladda masar ay dhigtay gogashiisa maadaama uu madaxweynaha masar cabdilfataax asiisi yahay guddoomiyaha wareega ah sanadkan ee midooda africa nuxurkii wadahadalladaasna waxaa ugu muhiimsanaa inkastoon war-saxaafadeed ka sii dayna haddana waxaan kusoo koobi karnaa un in xiriirka labada dal loo celiyay halkii uu taagnaa bishii febraayo ee sanadkan iyo sidoo kale in labada dal ay abuuraan guddiyo ka shaqeeya sidii kalsoonida loo dhisi lahaa kalsoonida ka dhexaysa labada shacab kalsoonida ka dhexaysa labada dowladood taana in la sameeyo tan saddexaadna waxay tahay annagu soomaaliya mar walba waxay u taagnayd welina u taagan tahay in qadiyadda badda ee nagala dhexaysa kenya ay taalla maxkamad caalami ah maxkamadda caalamiga ah iyo garsoorka adduunyada ku heshiisayna oo kenya iyo soomaaliya labadaba xubno ka yihiinna inaan ixtiraamno una dayno inuu go-aan ka gaaro taasaan horena ugu adkaysanayna welina ku adkaysanaynaa madaxweyne farmaajo ayaa maanta jeedin doona qodobada ay soomaaliya ku leedahay shirweynaha 74aad ee qaramada midoobay deeqsona s n t v new york wasiirka gaadiidka ee dowladda hawada soomaaliya ayaa dalka kanada u qaybgalay shir looga hadlayo dowladda rayidka adduunka shirkaasi oo sanadlaha waxaa war kooban inooga soo diray waryahayga muxudiin jaamac muuse oo ku sugan dalka kanada
magaalada Montreal ee dalka Canada waxaa ka furmay shir weynaha wadamada xubnaha ka ah hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka oo marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan ICAO. Shirkani waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdullaahi Omar oo uu weheliyo maareeyaha hay'adda duulista hawada Axmed Macallin. Waana markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya si rasmiya oo madax bannaan uga qayb gasho shirka hay'adda duulimaadyada adduunka, iyadoo intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hay'adda ICAO mas-uul ka ahayd maamulka iyo maaraynta hawada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa ugu horreyn ka warramay waxa dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay dib u hanashada maamulka hawada dalka, isla markaana wasiirku waxa uu ka warramay ujeedka shirkan oo ay ka soo qayb galeen 193 ka dowladood ee xubnaha ka ah hay'adda duulimaadyada rayidka adduunka. Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ay kaawa u imaanayo inay member ka yihiin oo keliya, oo ay kaawa aynan xukumin hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Oo markii koowaad, Soomaaliya runtii waxaana loo arkayay waddan yar oo ay kaawa xukunto codadka hataa iyo markana la soo raadsanayo waxaa la soo mari jiray ICAO ayaa la soo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga rabo ICAO la soo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya dowlad ahaan, aad ayaa naloo qadarinayaa. Waxaanu inimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco isugu yimaadaan civil aviationada wadamada adduunka oo dhan, qolada membariska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood isugu yimaadaan. Waxay ka soo qayb gala waa heer wasiir, waxaa ka soo qayb gala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ka soo qoray director generalada oo civil aviationka, intaba way ka soo qayb galaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horreysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, wadamada caawinaada u baahan iyo wadamada caawinaada bixin kara dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada, iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ka jira civil aviationka. Midda labaad waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berito nagu soo biiri doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo 20 sano ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi ay maamulaysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii bugaagta ayaan arintaas ayaan ku guda jirnaa insha Allah tacaala. Iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gabagabeyno maalmaha soo socda ka raalno. Jaamac Televishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Montreal ee dalka Canada. Wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka istaraatiijiyadda 3 sano ee soo socota WFP ku holgali doonto ama ku wajahaysa Soomaaliya. Wariyaha Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo soo koobaya. Bandhiga qorshaha istaraatiijiyadda ku meel gaarka ee barnaamijka cuntada adduunka qaramada midoobay ee WFP xafiiska Soomaaliya 3 sano ee soo socota ayaa waxaa daafuray wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka Jamaal Maxamed Xasan, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socota hay'adda cuntada adduunka ee WFP qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wax ka qabashada baahiyaha bulshada. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hay'adaha looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan rabitaanka dowladda, taas oo wasaaradda qorsheynta ay ku dartay qorshaha horumarinta 9 ee qaranka. Sidan oo kale waa sidaan rabno in waddanka looga shaqeeyo. Qofkii waddanka yimaada ee hay'adda imaanaysa nala shaqeynaysa waa inay soo martaa nidaamka saxda, wasaaradda timaadaa, qorshahooda keentaa, la geeyaa dowlad goboleed iyo waddanka oo dhan, talada dadka lagu soo daro, dabeedna wixii la isku raaco loo soo bandhigo, sidaan uga shaqeeyaa. Laakiin inay dibadda noo keenaan oo dana yidhaahdaan saan u isticmaalaynaa, arrintaas lama aqbalo. Amaan aqbalayo, amaan aqbali doona haddii alla idmo. Marka saan oo kale arimaa dabeecadan oo kale aan dadku la shaqeyn, dadka waddanka noogu yimaada, inagoo ixtiraamayna nidaamkooda shaqeynta, shuruucda caalamka iyo shuruucda dalkeenna oo qeexaya xiriirkan yeelanayno innaga iyo saaxiibadan. Sidaa daraaddeed, marka aad buu mahadsantihiin dhammaan dadkiina kasoo qayb galay, inaa ogaataan waya aakhirka dadka waxaan ka faa'iidaysanayaa inay Soomaali yihiin, una fududaysaan shaqadooda dadkan si ay ku qabsan lahaayeen oo aan ku wada shaqeyn lah. Wasaaradda qorsheynta ayaa horey la tashiyo ugala sameysay qorshaha istaraatiijiyadda ku meel gaarka ee barnaamijka cuntada adduunka maamul goboleedyada, taasoo laf dhabar looga dhigayo sidii hay'adaha taageera Soomaaliya ay qayb uga qaadan lahaayeen samata bixinta dadka danyarta ah
iyadoo lagu saleynayo qorshaha ay dawladdu u dejisay inay ku maamusho. Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa gudoomiye shirka todobaadlaha ee maamulka kaasoo todobaadka lagu hadlayay furista wadooyinka Muqdisho qaarkood xiran si arrimo amni. Haddaba warkaas waxaa inoo eegaya wariyahayaga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil. Shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo todobaad kasta lagu qabto aqalka dowladdu Hoose Xamar, kaasoo ay isugu yimaadaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, kaasoo shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha. Shirkani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay dhowr ajendo oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta amniga caasimadda in la dhaqan geliyo sidii loogu dhaqaaqi lahaa guddigii uu magacaabay duqa magaalada Muqdisho, kaas oo ku aadanaa in dib loo furo wadooyinka magaalada Muqdisho ee xiran si loo hagaajiyo isku socodka wadooyinka iyo bulshadaba. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlay dardargelinta barnaamijka Silqaan oo si xooli ah uga socda degmooyin gobolka Banaadir, kaasoo qayb ka ah bilaasho celinta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadlay arrimaha sportiska iyo tartanka xiisaha badan ee degmooyin gobolka Banaadir kubadda cagta, kaasoo ka socda garoonka Stadio Injinar Yariiso ee magaalada Muqdisho, waxaana uu marayaa tartankaasi meel xiise badan. Sidoo kale waxaa looga hadlay kulanka shirka degmooyin gobolka Banaadir, sidii maamulada degmooyinka isaga kaasho lahaayeen barnaamijka amniga la xiriira ee ka socda degmooyin gobolka Banaadir, kaasoo ay ciidamada amniga kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Finish ayaa kula dardaaramay saraakiisha hay'adaha amniga iyo sidoo kale maamulada degmooyinka in ay sameeyaan iskaashi la xiriira dhinaca amniga iyo sidoo kale bilicsoocinta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir isagoo ka warbixiyay waxyaabaha kulankaasi looga hadlay. Sidoo kale waxyaabaha loogu hadlay ee shirkan waxaa ka mid ahaa qorshayaal cadcad oo maamulka gobolka Banaadir uu kaga gol leeyahay sidii wax loogu qaban lahaa dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay tan iyo intii la magacaabay duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish inuu ku hoolanaa sidii isbeddel cad oo dhinaca ammaanka ah ee magaaladan loo gaarsiin lahaa, iyadoona aan filayno in isbeddeladaas oo muuqda ay shacabka arki doonaan. Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladdu Hoose Xamar, magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadii saraakiishiisii dayaca hubka lagu qaatay lala xisaabtami doono, ka gadaal taliska oo gaaray halkaasi. Wariyahayga Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warkan inoo soo koobaya. Maalin ka hor ayaan u baxnay deegaanka Celceline oo ay dhowaan maleeshiyada Al-Shabaab sheegteen inay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka laba maalin ka hor. Waxaa maalin kadib u hooday guddi kubara ah oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalab, xilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo baarayaal ka kala socday hay-adaha baarayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Safarkan oo ahaa mid dulka ah ayaan ka baxnay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ayaa safarkan gelbinayay, waxaana ku wehlinayay warbaahinta dowladda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanlan Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo kormeeray fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Celceline, waxayna kormeereen goobo ay ka muuqdaan haraadiga khasaarihii gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, googo'a jirka naftii halligihii waday gaari ay qarax ka soo buuxiyeen, iyo agab kale. Ugu horreynba gudoomiye Shuute ayaa digniin kama dambeys ah u diray saraakiisha lagu aaminay agabka ciidamada iyo hoggaankooda inaan loogu dulqaadan doonin dayaca agabka ciidamada iyo in uu u dhinta askari Soomaaliyeed mas-uuliyad laga baaqsan karay. Waxayna wajihi doonaan saraakiishii ay ku caddaato natiijada sharci ee ka dhalan karta arrintaasi. Waxaan halkan u imaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisiba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas-uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaale? Ma kan qaybtaale? Ma saraakiishii maamulaysa ururkaale? Ma ciidankiisa ka shaqeynaya halkaanaale? Waa inay mas-uuliyaddaasi cid qaadataa waay. Anaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas-uuliyadda dayacaasi ciddii ku caddaato in tilaab laga qaada. Halkaanaan joognaa waxaan tegi doonaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonaa ciidan kasto, xero kasto ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo.
hadii ay maqan yihiin maxaa maxay talaab ka qaadeen saraakiisha joogta halkaas maxay ku maqan yihiin ma ciidan jiraan ma ciidan jirina waxaas oo dhan waxyaabaha hubi doono halkaan u joognay kamid tahay hubka ciidanka waa la isku xisaabina askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaana inuu si fudud ama si dayac ah oo wax ku gaaraan waa la isku xisaabinaa waxaan joogi doonaa maalmaha soo socda xerooyinka idil gobolkan aan xerxero u tagi doonaa waxaan ugu talagalnay arintaasni in ay ka baxdo meesha in inta dhacdo dhacdo qof ku dhinto hanti ciidan lagu waayo laga aamusaa halkaas inay arintaas dhammaataan aan halkan u joognaa halkan waa ceel saliini waxaa ka dambeeya fadhi ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee halkan deegaansaday kana xoreeyey maleeshiyada al-shabaab deegaankan waxa uu dhextaal u yahay oo uu xiriiriyaa deegaano ay ka mid yihiin jirmarka nambar lixdan gandarshe dhanaane iyo nambar konton waxa uu ka tirsan yahay gobolka shabeellada hoose maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddi baarayaal ah ayay dowladda soomaaliya halkan u soo dirtay sidoo kalena booqan doono fariisimaha ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka deegaanka ceel saliini gobolka shabeellada hoose wasiirka tamarta iyo biyaha ayaa muqdisho ka furtay shir ku saabsan gabagabada wadatashiga siyaasadda tamarta dalka wariyahayga cali cabduqaadir cali ayaa warka inoo eegaya shirkan oo maanta ka furmay magaalada muqdisho ayaa ujeedkiisu yahay gunaanudka wadatashiga siyaasadda ee tamarta dalka iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliin ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adaha madax bannaan ee dhinaca tamarta ee dalka shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka soomaaliya islamar ahaantana uu socon doono muddo laba maalimood ayaa waxa uu daba socdaa shir dhowaan lagu qabtay magaalada baydhab ee xarunta gobolka baay sida uu sharaxayo cismaan libaax ibraahim wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda soomaaliya fadhigan waa kii labaad oo aan yeelanayno oo looga hadlayo la tashiga tamarta siyaasadda tamarta runtii waad ogtihiin baydhabo ayaa aada iyo aada loogu soo falanqeeyey si fiicanna ma aragtay meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey hadda waxaan joognaa gunaanidki marka wixii shalay sidaan ahayn jawgii siduu ahaa iyo hadda jawgii siduu yahayna waad ujeeddaan aada iyo aaday ma aragtay u kala duwan yihiin shaqada ugu weyn tii aan baydhabo ku soo qabanay ahayd tan waxawaaye dhammaystirkii wixii inoo dhinaa oo fadhigii labaad ayay ahayd wasiirka tamarta ee kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka soomaaliya marwo fawsiyo maxamed sheekh ayaa sheegtay in loo baahan yahay aragtida ka qaybgalayaasha waa dhammaystirkii gunaanudkii shirkii siyaasadda tamarta oon ku falanqeennay ka wada hadalnay ra'yigiini iyo aaraadiina aa ku darsateen gunaanudkeeda waaye maanta waxaa la soo bandhigaa waxaa idinka ra'yigiina ku darsateen muxuu ahaa private sectorka laftigooda ra'yigooda inaan idiin soo bandhigno berina ilaahay idinkiis inaan soo gunaanudno waa gunaanudkii dhammaystirkii siyaasadda tamarta waaye shirka waa noo furan yahay hadduu ilaahay yidhaahdo tani waxay qayb ka tahay dadaalka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda soomaaliya ay ku doonayso horumarinta tamarta guud ee dalka cali cabdulqaadir cali warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho wasaaradda diinta iyo qoobta dowladda soomaaliya ayaa muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay la dagaalanka musuqa kaasoo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo qaabka ay qabgaleen wariyahayga mukhtaar cabdullaahi sheekh timacadde ayaa warkan inoo haya agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee agaasimaha waaxda sharciyada ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada musuqmaasuqa iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo waxaa loogu gudbi karaa ilaahay subxaanahu watacaala in loo laabto diintii in lagu dhaqmo shareecada dalka u degsan maxaan ku idhahda lagu heshiiyey in lagu dhaqmo dad badan aa magaca dowladda ama dhaqaalaha dowladda ama maxuu ahay haaya oo hadda la odhan karo innakum qacadkum calaa cuyuuni lmaali marka kulligeenba waan ismaslaxaynaa inay qiyaamana hortaalo ruuxii maxuu ahay dhintana marka qiyaamaha la taago asagoo maxuu ahay lamadiisa cagood dhulka ku taagan yihiin iyo afar shay laga su'aalaa agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cumar faaruuq cabdulcasiis ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaalka ugu weyn ay ugu jirto sidii looga hortegi lahaa musuqmaasuqa dhinaca kalena waxa uu tilmaamay
in wasaaraddu ay qorsheynayso ka hortagga muqaadaraadka kaasoo dhibaato baan ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha anshaxa aan ahayn ee ka fog shariicada Islaamka. Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha September 2019 aan ku qabannay xarunta wasaaradda barnaamij ama kulan ama dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta diinta Islaamka ee la dagaalanka musuqmaasuqa, door alislaam fi muxaarabat alfasaad. Runtii waad ogtihiin maaragt meeshaan ka marayno musuqmaasuqa iyo sida uu u hareeyey bulshada Soomaaliyeed. Taas marka waxaan aaminsannahay wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta inay tahay yani kaalinta ugu muhiimsan inay ku leedahay wacyigelinta. Wasaaradda waxay hadda gabagabaysay ay diyaarisay study ama daraasad ku saabsan mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka bulshada uu u geysan karo. Saa daraaddeed waxaan insha allahu tacaala aan rabnaa usbuucan hadda dhalanayo soo socdo inaan qabanno barnaamij muxuu ahaay looga hadlayo islaamka iyo sida muxuu ahaay u xarintimay mukhaadaraadka iyo daroogada waxa la yidhaahdo. Waa dareemi karnaa daroogada dhibka ay maaragtay u geysanaysa bulshadeenna. Si gaar waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto ganacsatada Soomaaliyeed inay Ilaahay uga baqaan ummadooda Soomaaliyeed, maxaa yeelay dadka soo geliyo waa iyaga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cusmaan Aadan Dhuubo ayaa xusay in muhiim uu yahay shirkani si looga guuleysto musuqmaasuqan ay muhiim tahay in loo wada istaago wax walba oo musuqmaasuqa looga guuleysan karo. Runtii waa mid aad wanaageed u leh in maanta marxaladan barnaamijka kulankan iftidaaxiisi aan ku furo si mataqaanaa kuleyba qalbiga waxaan idinka rajaynayaa iftitaaxa aad idin furay kulankan. Horaantii toddobaadka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga gudbo dhibaatada baan ee ku haya bulshada Soomaaliyeed. مختار تيم عدو ورباهين تقارن كا مقدشو أخبارات دي بدا داو دال وحدا ما كان ايغانا وحاكم دا كوزارها بريتن و بريس جونسون ايا كسو مقدر ماان توار بعدا ومان تا بارا ماان كاكا دي مكي محكمة دو سرايح حكومتي انو كا انو كا عشر عدارو مركي وجوجي غلاها شرع دجينتا هرانتي بيشان جونسون ايا dib ugu soo laabtay waa qodobadii golaha baarlamaanka si uu halkaasii ugu soo jeediyo codsiga iscasilada ka imaanaya siyaasiinta oo ka dalbanayeen iscasilada iyo mucaaradka iyo dadweynaha, laakiin waxay u muuqataa inuu sii wado doono howlihiisa boqortooyada waa uu kaga saarayo Yurub. Qorshaha uu UK kaga saarayo ama kaga baxayso ayaa ku ekaa ama ahaa Oktoobar 13-kan bishan oo dhalanaysa rabi hadduu qadaro kulankii ugu horreeyey aqalka hoose. Waxaa baarlamaanka ugu yeeray si habsami leh, waxaana Johnson uu yiri 3 sano kadib ayay baarlamaanka waxay u sheegeen in dadka uu ka tagayo islamarkaana uu ka saarayo midooda Yurub isla bishan 13-keeda taa oo mucaarado badan ku kasbaday, taasoo keentay maxkamadda laftirkeedu waa maxkamadda sare ee laftirkeedu ku xukuntay inuu ku kacay waxa la xiriira sharci dejinta inuu kala diray bishan. Warkii kabna waa naga intaa warka waxaan la socodsiinayna waa Cabdinaasir. Intaa warka shahdibka kulmi doona nabaad diina nool koonto amaan alla.